وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام بداوذي شقيمة هبادان اي حاوذي نغال حريرو وروحي دالك يدباد نغسو غاري او ان كاقا ايمان اي استوديها مغالا دا نيروبيا تلفشك عالمي غاي سومالي چانل ايا ادين ديارة حانيغو شكري محمود افراحة ايا انو ورقة او ديارة اينا ادين سوق بيو قد بادا او دور كرون اي ورقة انو ادين كوغو حينو ايا وحا كميدا بارلمان كا جمهورية الفدرال كاه الصومالية أيام ما أنت وحأوعد أقلية له كوجبيه أما كوأنسحيه رئيس الوزراء دوان لصومك عبي جمهورية الفدرال كاه الصومالية دكتور عبد فارح شردون ساعد مزورين يو سراكيل كتر سنة صومالية إذا ماذا الصومالية يو كو أمسهم أيام وحاء أي كعد سذين حوينك الصومالية إن أي كقيب غاتان نبض قلية سيدي لصوب الحاء قدر بدأ كلي عنو دين هينا أيها وحاكم إذا هي أدد فاو أيها وحا أي عمتدى أدونك أيها وحا أي شيكتي إن مدحوينها جمهورية الفدرال كاهي الصومالية مدني حسن شيخ محمود أي بيري هذين كجو أنت هاي كهرتقع عمتيرانتا مرول بكسو نقطة دالك الصومالية وزارة عافيمات كاي الصومالي لان أيها يوضن وحا أي شيكتي إن سبتدى نغسو أدن لقب اللابي دونو قود حانبا الصومالي لان تلاليدا عذرها دلاجة اه كدعا عروفتا قد بداس يكوا كلي ايان ورك ان كوا حينا يبل انت انو دينسو قدبني نقصي نستا قدر حيسيس اه وركي اوفيتسان بارلمان كتمرية الفدرال كأه الصومالية أي وحى أي شنمان تكلن كاس أو مقدشو كدعي يجا أو كلن كاسي وقول عذيني يي أما كلسوني ده كسيني يي رئيس الوزراء عصوبة دوان وصامق عابي مدحوينها كتمرية الفدرال كأه الصومالية حسن شيخ محمود دكتور عبد فارح شردون يجا أو رئيس الوزراء كوجد بي أما كأنسحي عط أقلبي يدله وأنا عيد نديدين عيدنا كأمسين حمدي محمد حسن أيام شور كاس وفافاسن وبصدرتي كلن كحل بان هذا برلمان كصومالي أو كدا يحرون تقول الشعب كي مجلد مقدشه هي وحش القدومين يجي قدوميها برلمان كصومالي محمد شيخ اسمان شواري أجداء كلن كايا أهم المرنت رئيس الوزراء عصبة صومالية عبد فارح شردون ساعد وحنا كلن كجوب جو كها مدحوينها دولد الفدرال كصومالية حسن شيخ محمود يقار كم مدى صفيرة دا كسوكن مقال لدى مقدشو أفيان كبارلمان كصومالية محمد شاق اسماع شواري أيا أغهرين فري كلان كبارلمان كا مدحوينها دولد فدرال كصومالية أو قد بدر وجهرين كهرجية مدنياش بارلمان كصومالية أياش أي مجابست رئيس الوزراء إنه قصو حشي أقانتو أقول لي هاي هرمرت جناسية استجانا كعصري حل بعند إن السيان عند كذا سوء قط واجبات كيس شقاء إن رئيس الوزراء ساعد صومك عامه وحي أهيد هول عمس هي مسؤولية بحقوين أو رنتي رجع بني أما كل وقت نماتك مددي ودتوك إيه أخرى سببت الضاهي داس وحي أهيد سببت الضاهي داس وحي أهيد من كسر إنسان وضا تشي كفيرسي
هي مسؤولية حركة سعادة كرة وقدام بيتي إلهي يودوي مدانع عبد فارح شدون ساعد وضبا وإذا كمل أي قانان مدانع قدومي مدانع يا مرغوين هذه أنا وحكشة وأسبابت أنا صببها عن ساعد قدورتي وحاكمل أها تلوين كيلا السيدي قيمها كالدون الشعب هي مرحلة صومالية كنت المامية ودقال يهن أقوم قار أقوله بقارها وصومالين تيسا أي كم التهي تيرر كيمنا في أسوء علمتا صومالية العصوب رئيس الوزراء عصوب حكومة الصومالية عبد الفارح شردون ساعد ويسن الله الله مدن ياشا أي شيء إن هدي أي سيان عدكو ذو أصول سيدونو حكومة كوبان والتي ماذا شقه فنان له كان فقاته إسقب قفسي كان بربر دولداد يعرف تلك مسقما سوقا وحن صور سيدونا هدي الله إدمو حكومة كوبان وتيلي ودينا إسكاد التخلافك يولا شقين لعان في فقاليسي حكومة دي كوبي وحين مقدمنا من أعود قادم نصف ماسكة يوحي سدوطرينة وبرنامج كيدا سياسة لابو تحليلينو حارونتا علمي باريسة إستراتيجية الصومالية مدرة مدحوية مدرية في الدوامة الشرفة وحان إنك أصنية إن على بشان برنامج كهروضة سياسة الحكومة عن مقامين دون إسلام مركز مع الإسيسان عدك كرسوني سيان مبتو واجب كيكران ودستوري intaasii kadib ayaa afyaanka baarlamaanka ku dhawaaqay wadaanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ahayd mid gacan taaga waxayna u dhacday sida tan gudoomiyaha maxkamadda sare oo isna goobjoog ka ahaa kulankii maanta ayaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha hortooda ku dhaariyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya رئيس الوزراء يرى حكومة كوميل غارك هايد أو هذا كم من مدنياش البرلمان كصومالية أيقونهم بلي يحل كيس عصب رئيس الوزراء الصومالية تورس عيد dabagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu mahadceliyay xilbanaanada hawlaha ay qabteen isagoona ansixintii ra'iisul wasaaraha maanta ku tilmaamay bilowga taariikhda cusub ee Soomaaliya maanta waa talaab kale oo loo qaaday wixii sameynta taariikhda cusub ee Soomaaliya iyo daahfurida وظهر له الصومالي الرسول هذه الأيام هو ما تعلمي ونقوم هكذا كذا حلقة سمرة برلمانك ومقتص وجوابي هيئة فاو أيها وحا أي شيكتي إن مدحوينها جمهورية الفدرال كاي سوماليا مدن حسن شيخ محمود أي كاقو أنتهي بيراهدين إن ودلك سوماليا وكبحو أما كهرتاقو عن تيران تفرح بدن إمرو البكسو مغنوغتا وركاسو فافاسن وحا نيروبي نوغد ديارسي سوهيب بدقس madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dawladdiisa ay la shaqeynayso hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan cunada iyo beeraha ee FAO si muhiimada loo saaro dibna loo soo nooleeyo mudnaanta wanaagga beeraha Soomaaliya taasoo ay hoos u dhigeen dagaaladii socday 20kii sano ee la soo dhaafay mar madaxweynaha uu ka qaybgalayay dhacda sanadkan lagu maamusay oo dabaaldegida maalinta cunnada adduunka ee ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho madaxweyne Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ugu horeeyay oo si dimuqraadiyad ah loo soo doortay tan iyo burburkii dawladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mashaariicda beeraha ay u tahay muhiimad iyo istaraatiijiyad horumarineed
waxa saarka beeraha Soomaalida waa qayb muhiim ah oo kamid ah qorshaha dawladdeeda taas oo suura gelinaysa in bulshada dadaalka badan ee Soomaaliyeed ay awoodaan in ay sara u qaadaan soo saarida cunnada daruuriga ah si loo soo afjaro saboolnimada gabi ahaan madaxweyne Sheekh Maxamuud ayaa inta ku daray dadka Soomaalida ah in ay awoodaan in ay soo saartaan cunnadooda balse waa muhiim buu yiri in aan xaqiijino in ay si dhaqso ah u dhacdo arintan hadalkan waxa uu sheegay mar uu la kulmay qaabilsanaha hay'adda cunnada iyo beeraha Soomaaliya mudana Lusa Alinovi 2011kii macluul iyo gaajo ka dhacday Soomaaliya ayaa waxa ay saameysay in ka badan 4 milyan oo qof ama kala bar dadka Soomaaliya ku nool waxaana ka dhashay 19 kun oo dhimasho ah saameynta guud ee colaadda ka socotay Soomaaliya muddo 20 sano ah ayaa sii xumeysay xaaladda abaarta waxayna dalka u nugleysay in ay sii xumaato xaaladda cunayarida iyadoo Soomaaliya ay ka jirtay xaaladii ugu xumeed ee dhinaca bani'aadnimada ayaa gaajada iyo nafaqadarida waxa ay ka mid ahaayeen arrimaha dhibaatooyinka u keenay qayb ka mid ah bulshada tirooyinkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in qiyaastii 2.2 milyan oo qof ay soo food saartay mushkilo cunay yari ah gaar ahaan koonfurta Soomaaliya Suhayba Maxamed Badqas Somali Channel Nairobi Masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo saraakiisha AMISOM ayaa waxa ay ka codsadeen haweenweynaha Soomaaliyeed in ay ciidamada qaranka kala shaqeeyaan iyo ciidamada AMISOM ba sugida amaanka Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa Muqdisho warkaas oo faahfaahsan nooga soo diray مسؤولين تاني كتير سندولاد دا سوماليا او اي كامي دا هايين سيهاياها حيلك وزيركا غاشان ليغا يطلياها عيدان كحوق قدالكا يسراكيشا عيدان مدى ميدوغا افريكي اميسوم او كاقايب غلاي دواد علميات اي هاي ادى وضهادالك بولشادة سوماليا دا سي سي دي مغالا دا مركايا حارونتا قوبالك شبالاها وسوغو قبطي هاوينكا كوداقان دقمدا سي اي واحا يكاعو سدين هاوينكا اينا يكاقايب قاتان سيدي لو حقيقين لها أمانكا دود علميات كاي سي سي دي وقبطي هوينكا مغالا دو مركا ويقود بدكا جيديين مسؤولين تمامولكا قبل كاي يكن أرركا هوينكا ايا تلياها عيدان كحوق قدالكا سرايقاس عبدالقادر شيق علي الديني او هالكاسي كهدلي ايا وحاو تلمامي ان هوينكا سوماليات اي كالين مهمة كاقادان كران حاسلين تا أمانكا دالكا سوماليا ودكا نبت قليديسا iyo xornimadiisa iyo horumarkiisa gabar hadayna sameyn ama hooyoyinka hadayna sameyn waxa ay to wax samays ma aya majira marka saas daraadeed waxa way hooyadu waa barbaarintii ubadka iyo ku barbaa u tilmaamidii waxa wanaagsan oo ubadka u wanaagsan mustaqbalkiisa waxa way waa hooyada waa gabadha Soomaaliyeed iyo gabar kasto adduunka sidoo kale to dhulka waxa lagu magacaabaa dhulkii hooyada lagu magacaabaa dhulkii aabba lagu magacaabo maadaama dhulkii hooyada lagu magacaabo waa garanaysan adduunku sidoo hooyada taliyaha ciidamada Uganda ahna taliyaha hawlgalka dagaal ee labada shabeelle iyo banaadir Colonel Michael Andoga oo isna halkaasii hadal kooban ka jeediyay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM si loo xaqiijiyo amaanka So please thank you very much for what you have done you received them well you have stayed well with them and I want to appeal to you that you continue with that spirit waxaan sheegay waa run waana arkay warbixintii li siiyay laakiin waxaan idin codsanaa inaad wadaan xiriirka aad sameeyeen iyo wada shaqeynta iyo raali gelinta ciidanka aad idinka mahadcelinaa AMISOM is here to help you. AMISOM halka waxa uu joogtaa inay idin caawiso. So help AMISOM to be able to help you. Si hayaha xilka wasiirka Gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise oo gabagabadii dood cilmiyeedka ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran u soo jeediyay haweenka Soomaaliyeed isagoona ugu baaqay inay iska kaashadaan horumarka dalka Soomaaliya. Inshaallah hadda waxa weeye waxa ka baxnay gobolkaannimadi alxamdulillaah waxa lagu mahadcelinayaa runtii ciidamada qalabka sida inamada halkeena la jooga. walaalahayna AMISOM oo u dhabar adeegay runtii duruufo aad u adag inay maanta idin horeeya halka idin ku yimaadaan waa ogahay waxba la sheegsheegaya laakiin waxa weeye inaad u dul qaadataan la shaqaysaan soo dhaweysaan hadday baahi jirto waxa cuntada iyo
بريغ هرم ميلتاريغ الصوماليه هره دمرك الصوماليه هره الصوماليه بلد بقى عرب شير بيها هي استمرت يعانها جيلي وكسرة إذا ذكرنا الله دمك عشان تاس أيها ذكوا أجيبا إذا يكون إلى أن حقوق دينا يدريال كنا عدة وحدة يشل اللي كقبتها إذا كانت هذه المشكلة دي قبصتوا بينا يكون أهرى يقف أو تكتها تاس هذه دعوة ما كان مشكلة ما كان ردي واحد دولنا وضع شعين تنوع عسين اعتماده هو ينك الصوماليات كل دقن قبل هذا ذلك الصوماليا جارهان دي كان دي وجودا بي لو ركتي دولة فدرال الصوماليا أي واحد سيد دبجوجا وقصو يريا باقي هذا كوهدن سيدي لو جوجتين لها كل ماذا يقون سويدار سيدا سر اللوجو قاضي يقون تعوينك سيوجا قيب قاتان سويدا أمانك يهرمرين ذلك الصوماليا عبد القادر علي حسين كورنتو صومالي شانل مجال هذا مركا يا حرمت قبل كشبيله هوسي وزارة عافماتك الصومالي لان ايا وحا اي شعسي ان مالنت السبت ده ودلك ودن بيراهدين قبل من دونو تلالك عذرهدا ديلاغا اها محمد فارح عماده ايا وركا سو فافسن نوحيا وزير كحيجانكا وزارة عافماتكا اي سومالي لان ايا مانتا سي رسمي او قد واقضي ان مالنت السبت ده اي تدباتك صوص عدا ودلك قبل من دونو talaalka cudurada dilaaga ah ee inta badan ku dhaca caruurta iyo hooyada talaalkan wajigiisa koowaad ayaa ka bilaabmi doona lixda magaalo gobol ee Soomaaliland iyadoo wajiga labaadna uu ka bilaabmi doono dhulka miyiga ah waxana wasiir ku xigeenku ka codsatay waalidiinta inay la shaqeeyaan halwadeenada fulinaya talaalkan una fudeeyaan shaqadooda runtii Soomaaliland waxay ka mid tahay wadamada ku jira in cudurka dabaysho aanu shanti sanadood u dambeeyay lagu arag laakiin cudurkii dabaysho wadankii loo oran jiray Soomaaliya uu soo gaaray wadanka in Puntland uu soo gaaray maadaama xuduudahoodu furan yihiin inagu maanta runtii cabsi aad u fara badan baynu ka qabnaa maadaama cudurkii dabaysho uu ku soo noqday geeska Afrika wali ma siiba gobol dalkii la isku oran jiray Soomaaliya Puntland uu joogo Soomaaliyana uu joogo maanta runtii cabsida u badan ee wasaaradda caafimaadku hooseenka ka muujinaysa waxa weyn cudurkii dabaysho oo dib ugu soo noqday geeska Afrika dhamaan shacabka reer Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa waxa aanu ka qeylinaynaa in ay nala dareemaan special waalidku inuu nala dareemo oo tiimamka aanu idin soo direyno haday tahay miyi iyo haday tahay magaalaba ay idin taageertaan shaqaalaha iyo howlwadeenada caafimaadka runtii oo sida ugu haboon caruurta loo gaarsiiyo shaqaalaha iyo howlwadeenada caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa bulshada adeega loogu dhiibay in sida ugu haboon ugu waaqicsan ugu kalsoonida badan leh ay u gaarsiiyaan iyaguna waxa iyaguna sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta kuwaas oo dhamaantood ka hadlay muhiimadda uu leeyahay talaalku iyagoona waalidiinta ugu baaqay inay caruurtooda ka talaalaan cudurradaasi dilaaga meeshana ay ka saaraan dacaayado ay sheegeen in had iyo jeer lagu furo talaalka waxaan ku boorin oo baaqay sanad ku darayaan leeyahay wasaaradda caafimaadka in la qaato talaalka oo runaantii ugu guuleysanay oo waxa ka mid nahay dalalka caalamku u cusraafay in cudurrada halifka ee dilaaga in laga suuliyay laga hadlay in ka soo noqdeen oo jaarkeen ku soo noqdeen waxa wanaagsan taxadir badan in aan sameyno bulshada in sameeyso in dacaayadaha raqiiska ah ee dadku fidiyaan ee la leeyahay talaalku dalmadu joojiyaa dalmadu yareeyaa waxay la tahay nin muslima oo mas'uul ah oo wasaaradda ama wasaaradda caafimaadku inay keenin dalkeena wax dhibaato inoo keenin maxamed faarax oomaade somali channel hargeysa mid ka mid ah nabadoonada gobolka mudug ayaa waxaa loo qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu abaal mariyay waxqabadkiisa waxaana nabadoonkaas lagu magacaabaa Ahmed Nuur Faarax Afduub nabadoonkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay nabadoon howlo wanaagsan qabtay xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono odayaal aqoon dheer u leh nabadoonka ritaankii xafladan ayaa waxaa halkaas ka hadlay nabadoon Maxamed Xirsi Kooshin inuu aqoon dheeraad u leeyahay nabadoonka muddo badan ay soo wada shaqeeyeen yeen nabadoonka waxa ila tahay reer mudug waa yaqaan ba ila tahay
waan in muddo dheer dalka ku noolaa beelahaanna beeshiisa asagaan sharaftiisa iyo haybadiisa asagoo ilaalinaya weligii xafiis dowladeed mushaar uguma xaadirin sharaftiisa iyo haybadiisa mudnaantiisa inta ugu soo shaqaynayay waa nin aad iyo aad u qiimo badan adaab leh soo dhoweyn mudan ay xafladdan iyo kuwa ka dambeeyay iyo kuwii hore aanu ku caleema saarnayba lagu ixtiraamo ayuu mudan yahay intiisa haddii aan u galo intaasoo sannadood buu soo shaqaynayay ilaa burburkii soomaaliya marka axmed nuurna dee waxay ila tahay la ballay maayo oo xilka saara nin xil qaaday eed qaad buu yidhi waa inuu isaguna haddii ilaahay ku ron yahay nin kasta oo xilka u qaaday meeshuu joogo hawshiisa inuu fuliyo wax ka qabto ku dadaalo cabdiraxmaan cabdulaahi cali somaali channel gaalkacyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee somalilan ayaa iyaduna waxa ay dhagax dhigtay mid ka mid ah lix goobood oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha somalilan warkan waxaa faahfaahintiisa noo haya qadar macalin deeq wasaaradda xanaanada xoolaha ee somalilan ayaa maanta dhagax dhigtay wejigii ugu horreeyey ee meelo lagu xanaanayn doono xoolaha nool kaasoo laga dhagax dhigay ilinta dhexe oo ka tirsan degmada daarasalaam oo ka mid ah gobolka maroodi jeex ee hargeysa munaasabad ballaadhan oo dhagax dhigga mashruucan wejigiisa koowaad loogu qabtay isla goobtan laga dhagax dhigayay ee ah ilinta dhexe ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha somalilan oo horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dr maxamuud axmed cagaweyne xigeenka degmada daarasalaam axmed ibraahim madar iyo hayrtuulaha ilinta dhexe oo ka tirsan degmada daarasalaam isla markaana ah goobta laga dhagax dhigayay mashruucan cabdiraxmaan cabdilaahi waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay hayrtuulaha ilinta dhexe cabdiraxmaan cabdilaahi waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay goobta loo dhisayo mashruucan isagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto xoolaha nool iyo xanaanayntooda meeshan baahi weyn baa taalay oo xagga xanaanada xoolaha ah in badan baa aada loogu baahnaa maxaan ku dhahdaa maanta booska aad noo wadan aanba xanaanada xoolaha aad noo wadan aad baa baahi weyn loogu qabay waayo sentraalkan isla magaca ka muuqata tuulada waxaa la dhahdaa ilinta dhexe waxaa isku xidhaa jiidda waqooyiga iyo dhamalka oo ah waadhka xoolaha ee xooluhu ku soo baxaan marka xooluhu waqooyi ka soo baxaan waadhkan bay fadhiistaan dhamal ilaa maxaan ku dhahdaa halkaa qururuux leh halkaana ilaa horehaadle ilaa daarasalaam jiiddaasoo dhan bay u tahay xaruntii xoolaha marka aad bay booska maanta xanaanada xoolaha aada wadaan nooga caawinaysa wax badan waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha oo lagu magacaabo doctor gabalaah kaas oo faahfaahiyey ujeeddada mashruucan hay-adda mashruucan fulinaysay oo la yidhaahdo islamic relief taas oo fulinaysa mashruucan lagu xanaanayn doono xoolaha ee laga dhisayo ilinta dhexe ee degmada daarasalaam halkan wax la diideynay meeshan oo ah meesha ay sheegeen xoolaha isku xidhaa xoolo guraaga ee reer guraaga u dhaadhacaya xeeb ka soo baxaya xeeb hawdu socdaa iyo kuwa sidaa u socdaaba meesha nin badan baanu la diideynay hase ahaatee maanta ayuunbay qadarku soo ka soo dhigay mid macquula ugu dambeynta waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha doctor maxamuud axmed cagaweyne hawl badan oo tallaabo weyn oo in badan doonayna ayaanu hore u qaadna in badan baan ka fikiraynay inaanu goboladan ama degmooyinka ka samayno xarumihii xoolaha lagu daweyn lahaa markaan eegnay aagga daarasalaam waxaanu la bidnay ama ay nala noqotay meesha ugu muhiimsan ee laga dhisi karo xarun xoolaad lagu daweeyo lagu caafimaadiyo xoolaha inaanu ka dhigno aynu u garanay ilinta dhexe oo ah meesha isku xidha waqooyi iyo ogadaba marka waxaan leeyahay maanta waa istabti koowaad waa dhagaxdhigii koowaad shan degmo oo ka tirsan gobolka maroodi jeex ayaanu ka samaynaynaa xarumihii xanaanada xoolaha daarasalaam beledgubadle salaxley iyo meesha ladaamhaday sawareeg magata waa ti koowaad maantaan dhagax dhigaynaa waxaan ku leeyahay meesha ka faa'idaysta waxaan inkastoo hubay inay ka faa'idaysan doontaan oo ah marinkii xoolaha halkii xooluhu ku dhaqnaayeen waayo xooluhu waa nolosheena koowaad qadar macalin deeq telefishinka caalamiga somali channel hargeysa kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen maayarka degmada ceergaabo iyo xubno ka tirsan hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka wadani iyo madax dhaqameedyo ayaa waxa ay dhambaal tacsi ah ay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee ururkaasi wadani cabdulaahi siciid dheere oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka degmada abdaal oo iyadu ka tirsan gobolkaasi saaxil
وركاس وفافاسن وحنوهايا عبد الناصر خالد سعيد كلان بلادن او برورتي قوي سوغي مادين مسؤولين تسرسره اي او روسيا سادات كوداني مسؤولين تيسا مامول كهير قبل ويلو اقون يهانو مدحتاقاميد عوقال تالين يرو تاقير ياشا او روسيا سادات كوداني يمير كدق مدى عيري قابو اي اي سيودة چرا تعسيد تيران يلو قدرين اهلا دي قرابة دي شعب ونار رسو مالي لان او كبحي الله هون حريستي قدوم يوكو حيقين كصدحات او روسيا سادات كوداني عبد الله سعيد اسماعيل عبد الله داري ومالي نمدي شلية هيد شل بابور وكدعي دولايد كمقالة بيدال وكتر سان دقمدا مانديرا قبل كالساحيل ابن نحريستي كانوها كورابي مرحوم عبد الله السعيد اسماعيل عبد الله الداري قدومي كوحيقان كي صدحادي وروسيا صداد كوداني ايا كامدها ركومدي وقمي سانك عسلا وروسيا صداد كوداني وعنو سيدو كالي مرحوم كامدها اساس ياشير دي بدو تاقي وروسيا صداد كوداني إنا لله وإنا إليه الراجعون الله هو نحرستي مرحومك أيام مالي نمدي شلية هيد ميل شن كيلومترو جيرتا مقالة بدال وكتر سندق مدى مانديرا قبل كساحل وقو قيريو دي شل بابول وهل كاسي كسو قاري وحانا ما انت سيهير قران اللوغو آسي آسي مدى جمهورية دا سومالي لان ايه هرقيسا وحانا تاقير ياشا وروسيا صديد كوداني قبل كسانك اي سيسكو مدى وتعسيدين ايان اهلا ديو قرابة ديو كقيريو دي الله هون حريستي مرحوم عبد الله السعيد اسماعيل عبد الله الداري وكو قيريو دي مقالة بدال عبد الناصر خالد سعيد تلفيشن كعالمي قاية سومالي تشانب مقالة عيري قابو ور وحي اذن nagasoo gaaray adduunka iyo Soomaaliya oo aanu kaga soo gudbinaynay telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ayaa intaas nooga eg aniga iyo telefishanka Somali Channel baahdiiso idil magaalada Nairobi waxaanu idinku macsalaameynaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh